anti wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show oo caalabay nooga barateen inaan idinkaga soo gudbino studio dhexdiisa. Maanta waxaan idinkaga soo tabinaynaa dibadda studio-ha telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaanu soo booqanay rug caafimaad. Waxaa inoo suurtagashay inaan u kurugalno horumarka jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ay gaartay. Waxyaalo fara badan ayay ka qabtaan gobolkan Minnesota si ay u horumariyaan weliba aqoontooda iyo weliba ganacsigoodaba. Toddobaadkan aan waxaanu ku eegi doonaa furitaan ay sameeyeen rug la yidhaahdo caafimaad, rug caafimaad oo runtii loo bixiyey Multicultural Health Service. Multicultural Health Service waxaa furay inamo Soomaaliyeed oo iskaashaday iyo weliba qaar ka soo qalinjibiyey takhaatiir shahaadadeedana wata. Haddaba rugtan caafimaad waa tii ugu horreysay ee gobolkan Minnesota lagu furo. Rugtan oo kale waxa ay matalaysaa isbitaalooyinka waaweyn oo kale, waayo haddii aad doonaysid sida inoo sheegeen emergency, wax la yidhaahdo caafimaadka degdega ah, aadan u baahnayn inaad dakhtarkaaga ballan la samaysatid, si toos ah ayaad u imaan kartaa. Waa xarun runtii aad u wanaagsan, waxayna muujinaysaa horumarka jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ay gaartay. Mar aan wareysi la yeeshay dakhtar Xabiib oo ah dakhtarka runtii ahaa ninka runtii aad isku mashquuliyey sidii horumar ay u gaari lahayd jaaliyadda iyo aqoontiisa laga faa'iidaysan lahaa. Wareysi aan la yeeshay isaga iyo weliba mulkiilaha kale Ismaaciil Maxamuud Cabdulle, wareysigiina wuxuu u dhacay sida tan. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show oo gobolkan Minnesota. Toddobaadkan waxaanu soo booqanay rug caafimaad cusub oo runtii waa tii ugu horreysay ee gobolkan Minnesota lagu furo. Rugta caafimaadkana ay sameeyeen jaaliyadda Soomaalida ee weliba ay tilmaamayso horumarka ay gobolkan Minnesota ay ku gaareen. Rugtaasi caafimaadka waa magaceeda la yiraahdo Multicultural Health Service oo ah waa xarun emergency ahaana oon u baahnayn weliba ballamo in la keeno. Waxa ay la fadhiya aad u jeedaan founderka ninkii aasaasay oo magaciisa la yidhaahdo Dr. Xabiib Muuse, ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo howlaha ay ka qaban doonaan iyo weliba inta ay ku qaadatay rugtan caafimaad furitaankeeda. Marka hore Dr. Xabiib, kusoo dhawaa telefishin qaranka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Liibaan, waad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waan ku faraxsannahay inaad maanta rugta soo buuqataan oo aad nagu sharaftaan halkan. Mashruucani muddo ayaan soo wadnay, haddii ay noqoto markii ugu horreysay oo aan fiirinaynay meel munaasab ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ama guud ahaan community-ga kala duwan ee ku nool labadan magaalo ee mataanaha Minneapolis iyo St. Paul. Marka rugtan ayaan niri ayaa ugu munaasabsan oo ugu muhiimsan in facility ama service-kan noocan oo kale ah laga furo. Waa gartay Dr. Xabiib, runtii saad sheegtay rugtan in badan ayaa idinku qaadatay. Eeriyada aad ku furteen runtii waa eeriyo runtii idinkuba aad muujiseen ay leedahay jaaliyadda u fara badan. Marka horena looma sameyn, marka waxaa la dhihi karaan u malaynayaa tani inay tahay horumarka jaaliyadda gobolka Minnesota ay sameeyeen ay gaartay. Marka maxaa marka idinku dhaliyay rugtan oo kale inaad samaysaan oo weliba ay leedahay caafimaad degdeg ah ama adoon ballan lahayn howlaha iska imaan kartay aad ku soo qorteen meesha weliba? Horta haddii aan wax yar kaaga waramo, maxaan ahdaa taariikhdii aan soo maray intii aan joogay gobolkan Minnesota, waxaan imiday 2000-kii baan imiday sanadkii 2000. Inta aan joogay waxaan ka shaqeyn jiray caafimaadka oo aan gaar ahaan caawin jiray ummadda Soomaaliyeed ee aadka u badan ee gobolkan degan. Marka ay dadku yimaadaan halkan, baahi badan baa jirta inay la qabsadaan nidaamkii caafimaadka ee ka jiray waddankan, inay la qabsadaan iyagoo waddankeennii hooyo ka yimiday ama meelo kaleba ku ahaa qaxooti, inay la qabsadaan bay u baahan yihiin. Marka dadku waxay tegi jireen marka ay xanuunsadaan, inta badan emergency-gay tegi jireen. Emergency-gana markii loo baahan yahay unbaa la tagaayo, wax hadii jeer daruuro noqon kara maaha oo qofku caafimaadkiisa u baahnaa uu ka helayo.
وأمل أن لغو تلقي دتك خطر تاين مركا إن لجيو دتك وحوب بهين إن يهلان عفمات جوكتا وحوب بهين جرجر فضود أو سيد أرجن ك أرجن كير كو كلا مركا وحان أنا لسكرين يا مان فيرين باهدا دبولي كرتا مركا سيد شكتي سيرفيس نوع أنا كلا ما وحقبت نوع أنا كلا لقسمي يقبل كواتي جوه رئيسي كلينيا أما ميلا فاسيليتي أو سوماليا أو لفروي جيران سيدا أكسس ميلي كلا كلا كرجار أو كلا يا جرتا لكن هل كاني وحنقول تلاقينا هنا باهدا دبوشو قريبتن مركا وح أيك كوبن تهاي إلا صدح نوع أو عفمات كايك كوبن تهاي قريبتا أرجن كيركا إيو قريبتا ووكين كلينكا أو مارنتي أي تدكو إيمان كران إيو براي ماري كير أو أنكو داري دونو صدح بلوت كديب وأكرتي أحد بدو ما حسنتهن دكتور حبيب أحد بدو ما حسنت هاي رنتي ما دام أدينكو بعد شيكتين إن معركتي إثبت أن ركتن عفماتك إن وحيال بدن أي كفر غرندون تو أما يدوالي دون تو باهيدا تدوينها سوماليات يولي بد دكتور كلا ودن كان كون أربعة إن مركا وحالي يري وحيلا ده هاي قب دك دك واسكسو قلي كرتا بلن أم بهند ملاها قاركود وحلقة يابا إن أي بلنتو أي سوغان دادكونا مركا إن قاربا لغا يابا إنو يرازكا حنون سيهي مركا هولاها سي مركا إما ساد دختر بادو ملايسا مركا هولاها أي قبان كران ندكو شاقايسا ماشان دخاتير تهور تاوحا لو لو قوري دونا أما لو شاقاليسين دونا كل بسيدي أي باهدو أي جرتو وحانا فيلينا إن تلاد هادان كوبي لابا إن كورين دونا مركا هادا وحان كوبي لابا إن سادح دختر labadu mara iyo wheel at la kulantay oo la yiraahdo magaciisa Dr. Louis dhakhaatiir kale way soo socdaan marka imika saddex ayaan ku bilaabayna saddex bilood kadib marka ay qaybtan socoto oo aan bilowno primary care ka marka saddex kale oo dhakhtar inay iyaguna shift qaataan ayaan filayna laakin asaad sheegtay in takhaatiirta iyo waliba hospitaalo farab badan oo waaweyn ba gobolka Minnesota ku yaala Habiib in idinkuna rug caafimaad kamid ayaa tihiin in qaybaha hospitaalada hadeertaan emergency lagu leedinku iimaan karo marka hospitaalooyinkan waaweyn in yaad xiriir la leedihiin markii la yiraahdo caafimaad ahaan marka waxaan xiriir la leenahay hospitaalka weyn Hannibal County Medical Center ama HCMC loo yaqaan iyo Maya Clinic oo ku yaala Rochester oo ballan qaaday inay halkan ku sameyn doonaan waxyaabo la xiriira cudurrada qaar kood oo faafa sida hepatitis ka ama cagaarshowga loo yaqaan iyo jaamacadda Minnesota University of Minnesota qaybta global health oo iyaguna iman doona halkan oo waxyaabo badan iska kaashan doono marka aad fiirisid dhanka caafimaadka walaal baadiga igaga fiican ee dhaqtar ahay takhasuskaaga dhaqtarnimada horta maxuu yahay intaana su'aashu gale anigu markii hore waxaan ka soo baxay wadanka Pakistan oo aan degree loo yaqaan MBBS ka soo qaatay wadanka Mareykanka loo yaqaan MD ayaan Pakistan ka soo qaatay halkana waxaan ka sameeyay diploma of tropical medicine ama cudurrada faafa ayaan ka sameeyay sida darteed baan ugu xiranahay jaamacadda ilaa imika qaybta global health ka aan ugu xiranahay marka koorasyo oo kale oo way jiraan la sameeyo oo la yiraahdo continuous medical education ee aad ama CME loo yaqaan kuwaasna ee qofka ku xiran tahay koorsiyada kulba aad rabto ayaad qaadan kartaa marka laakiin imika waxa aan hadaan xooga saarayaa qaybtaasi cudurrada faafa oo u badnaan waxa la yiraahdaa
يعني بريفنتيف ميديسنكا ايا مهمة موقتها انتي عذرك اللي اسكت وين لها ما جوجينتا عذرك ايا كم مهم سن مركا قفك عذرك او يما دل قد وين ايو مركا قيبتاس ايا نمكا حوق ساريا وان هذا عن إيران رسيجيو وحياباس عن لسميو مايا كلينيك عن إن شاء الله كدارينا دكتور حبيب لكن إن واحد جرى إن عذرنا هذا الشيء تي سومالي دن ويكون بدين هين سيدا توبكلوسكا يهولا هسي مايا كلين عدل إذن كنا الله سمعنا دانتان حرير مركا ودن كي هويو مدام الرق عافمات أو مورتيكالجرال أو مارت هيلث سيرفيس هل كان كفرتين لقيها بقى مركا مستقبل كا إن دلت كا سومالي دن التلفزيون قرن كا داونايان wadankii hooyo inaad ma aragtay barnaamij shanu caaso kalaad u geysaan mise halkaan ma kala shaqeyn doontaan marka iigo halka hoos jooga taqaatirta kala Soomaalida runti waxay kamid tahay waxyaabaha rugtan caafimaadana oo aasaasnay in wadankii hooyo la caawiyo maxay yeelay marka halkan aan base ku yeelana ama aan jaleedii halkan aan u sameyno wax wanaagsan oo naasib aan u sameyno marka taasi waxay nakaran siinaysa inaan wadankeena caawino laakiin meeshan joognayba hadii aanay baahidi la wada daboolin oo dadkeena halkan joogayba ay baahi ay jirto de macnaheedu sameeyayso markii hore marka meesha degantay ama gurigaaga hagaajiso ayaa dulkiina wax geyn karta marka waxa aan ku tala jirnaa inaan waxyaabo muhiim ah inaan wadankii ka qabano inaan ku xirno jaamacadda Minnesota qaybta Global Health ka inaan wadankii aan ku xirno dhakhaatiir hadii jeer mission u baxay inaan ku xirno wadankii inaan sameyno project loo yaqaano telemedicine oo hadda ku cusub medical industry ga ku cusub oo isbitaalada ku yaala masalan Muqdisho ama gobolada Soomaaliya inaan marka xiriir la sameeyno oo lagu soo xiro iyadoo qofkii toos loo daweynayo ama dhaqtarku toos aw kamarada uga daawanayo aw arkayo waxaanada waxyaabihii diagnosis ki qofka baaritaanki loo sameeyo qofka si aw diagnosiski iyo aw uga qayb qaato wixii markaas aw khibrada ama technology ay lagu caawinayo qofka toos baad u arkaysaa marka ay tahay telemedicine qofka balska laga qaaday iyo blood pressure ka iyo hadii raajo laga qaaday wuxuu dhanba waad arkaysaa oo dhaqtarku marka isagu halkan jooga ayuu wixii analyze gareynaya oo aw fiirinaya dabeytana aw wixii qaraar ama decision ama go'aan qofkaas case kaas laga gaaray oo wax ka qaadan kara marka hawshaasan rabnaa insha Allah inaan ka aan sameyno aad baad u mahadsantahay in gabagabadii gunaanadka maadaama rug caafimaad aad sameeyseen oo la yiraahdo in multicultural health service ee gobolka Minnesota waa tii ugu horeysayna ay tahay waliba ugu weyn emergency ga ahaan loogu iman karo walk in loogu iman karo in jaaliyada ku daawanaysa ee gobolka Minnesota qaar degan iyo kuwa Yurub dadka Yurubta iyo Soomaaliba ka daawanayaan maxaad u la dardaarmi lahayd marka Habib Dr. Habib walaa ummada Soomaaliyeed marka wala waxaan leeyahay Ilaahay hayna wada karansiyo wixii wanaaga ummadnimadeenii iyo jiritaankeenii iyo Soomaalinimadeenii iyo wanaageenii soo celinaya Ilaahay hayna wada karansiyo inaguna aan dadaalno oo sidaan ummadeena aan hor u marin lahayn aan wadamada aan qurbaha ku nahay intaan khibrad ka qaadano aan dadkeenii wax ugu qaban lahayn ayaan oran lahaa mugti qof kastaaba inuu yahay safiir oo wadankiisii u maqan oo wadanka uu joogana dabcan ama uu jinsadiisa haysto uu joogana de uu arko wadankiisii oo wax ka qabanaya mas'uuliyad gaarana dadkiisii wadankiisii hooyo inuu qof kastaaba dareemo ayaan oran lahaa aad baan mahadsanid qaraabe agaag wali waxaanu bartamaha kaga jirnaa booqashadii aanu ku nimin hadaanu nahay bahda Somali National TV rugta caafimaad ee jaaliyada Soomaalida ah ee maanta ay halkan ay ku fureen oo magaceeda la yiraahdo Health Multicultural Health Service waxa ay la taagan mid ka mid ah mulkiilayaasha oo ayagu ka dambeeyay haday tola waxa daawateen Dr. Habib aan uga wareysanaynay hawlahaasi iyo waliba waxa kale oo la taagan Ismaaciil Maxamed Abdullahi Abdulle
اسماعيل محمد عبد الله او كميدا ملكيلياشا ان مولتيكالتشرال هيلث سيرفيس امركو رئيس معالي كسر تلفزيون قناه الصوماليه بسم الله ان اد بعد ما هتسنتين ليبان يو صور قاد ولالكين رنتي حفلتنا قد نغلا سو قيب غشين وحفله اد وناغسن وانا ميد ماركتي الهي انو ما هاد علينينو ان الهي نو فودوداي ماركتي ان فورتانكي وحان كلون كدري لها Somali National TV halkana mahad baan ugu celinayna runtii qaybta ay nagala qaateen maxaan ku jiraa horumarkan iyo in ay gaarsiyaan umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan sawirkan qiimaha badan iyo maxaan ku jiraahday shaqadan halkan aan ka qabanay marka waad maasantiin Somali National TV waa gartay Ismaaciilow waxa jira in gobolkan Minnesota waa rugtan idinku aadhaadeen waa rug maaragtay caafimaadkeeda oo waliba degdeg ah bribe aan dan maaragtay emergency ahaan ku iman kartid een marka jaaliyada ku daawanaysa ila iyo wadankii Soomaaliya idan ka daawanayo gobolkan Minnesota waxa lagu qiyaasay inay degan yihiin jaaliyado fara badan horumarka aad gaarsiiseen in runta ay maanta la muujinaysan in rug caafimaad ina halka ka furteen marka dareenkiina iyo dadka sidee u arkaan marka een runtii dadku waxay u arkaan in ay tahay wax loo baahnaa runtii sababtoo ah magaaladan labadan magaalo ee mataanaha waxa ku nool dad fara badan oo Soomaali ah lagu qiyaaso 70,000 iyo in ku dhow een waa clinic ugu horeeyay oo aan dhihi karno inuu ka kooban yahay saddex qaybood urgent care iyo maxaan ku jiraahdaa qofku iska socdo balanlaan inuu soo gali karo een maxaan ku jiraahdaa waa meel muhiim ah oo ku yaala strategy ah waan ka wada warqabnaa eriyadan aan joogno waa meel dadka Soomaaliyeed ku badan yihiin ganacsiyal badan ku leeyihiin iyo deegaan marka een dadku waxay u arkaan baahi ay qabeen oo runtii aan daboolnay inay tahay ilaahayna taar noo fududeeyo oo maaragtay wax dadalkeenu bas ku yimid aanay ahayn laakiin garab badan ay naga siin dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool ugu dambeyntii dadka ku daawanaya maxaad fariinad u diri lahayd adiga oo maraynaa telefishinka qaranka Soomaaliya een fariin waxaan u diri lahaa dadka Soomaaliyeed especially community-geena ku nool Minnesota in ay caafimaad markii u baahan yihiin ama dhaqaatiir halkan yimaadaan iska daweeyaan waa isbitaal yar ama clinic yar oo ay ka helayaan service kasto ay ka heli lahaayeen isbitaalada kale salaam dalka Soomaaliyana maxaad dhihi lahayd een isbitaalkan oo kale inaad geyn doontaan mustaqbalka maxaad rajid tirada in ku jirta maxay tahay een anaga riyadeenu waxay ahayd runtii markan xaruntan aanu fureynay in aanan ku ekaan Minnesota bis ee Minnesota ay noqoto meeshii aan ka duuli lahayn oo aan dalkeenii hooyo aan dib u dhis ama xagga caafimaadka aan ku sameyn lahayn waxaan jecelnahay midka labaad inaan ka furno Soomaaliya insha Allah ilaahayna wadankeena nabad ay nooga dhigo albaab ma santay waa hagaag mustafa oo waxa ila taagan mustafa muuse oo kamid ah IT-ga ama dhinka een technology-da u qaabilsan rugta caafimaadka oo magaceeda la yiraahdo multicultural health service ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo marka hore microphone-ka ee mustafa ku soo dhaweeyo television qaranka Soomaaliya ma santay walaal marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii si sharaf leh uga soo qayb galay clinic-ga iyo adigoo media ka socda aad baad idin mahad celinayaa ka waran maadaama adigu aad qaabilsan tahay dhanka technology-da iyo waliba een hawlahaasi ee rugtan caafimaad dadkii ka soo aasaasay adigu aad ka mid ahayd bal inaga waran marka hawlahan sida idin ku suurto galeen iyo waliba een maxaad jaaliyadana u sheegi lahayd marka hore horta project-kan in badan buu soo socday waqti dheer een haga dhinaca IT-ga hadaan ka hadlo actually there is a lot of software oo hadda ku shaqeeyaan dhakhaatiirtu marka aad go'aanad gaaris waxaad u baahan tahay software-ka ugu fiican inaad qaadatid ee ugu dhib yar ee dadkuna ay dhakhaatiirta iyo staff-ka si fiican u fahmi karaan marka waxaan ugu qaadatay cabaar laakiin waxaan hadda dooranay ki ugu habboonaa clinic-an inaad sameysno aad bil maasan tahay rugta caafimaadka mar aanu wax ka weydiinay dadkii ka soo qayb galay iyo waliba sida ay u arkaan rugtan caafimaad ayaa waxa ay ii sheegeen sida tan clinic-yadu waxay u qabanaysaa umada Soomaaliyeed wax walba ay u baahan yihiin anything or everything ama wax walba oo community-ga oo qofka cudurrada qaasatan waxa laala wixii loo baahan yahay marka waan u baahanahay Allah noo badiyo xarumaha adeega guud dadko dhan ay anfaceysa waxaan u sheegi lahaa dadweynaha Twin Cities-ka ku nool ee Soomaalida inay la soo xiriiraan dhaqtarkan kilina kan dhalinyaradan Soomaalidu ay furteen yani waa meeshan aaridan weeb u baahneed been laga furo meel oo had oo kliniga waayo aarida dhan wax kliniga ma lahayn dad badan aan degan meesha community oo Soomaalidu meeshan aad bay ugu baahantahay
aan halkan han joogno ama rugtin caafimaadka ee maanta xariga laga jaray waxay qayb ka tahay sida dadka Soomaaliyeed ee degan Minneapolis iyo nawaaxigeedu ay yihiin dad hal abuuris leh ama wax abuuris leh oo ay suurto gashay in ay abuuraan rugtan caafimaadka ah iyadoo rugtan caafimaadku noqon doonta rug baahida dadka Soomaalida ay qabaan xagga caafimaadka ah aan buuxin doonta rugtaas oo ah ay joogan dad aqoon u leh khibrad u leh bismillaahir rahmaanir rahiim I would like to thank you everybody today and we appreciate your time being with us today. So it has been a long time dream, and it was a long journey to be here where we're at. And I would like to thank the great team who is working with me, and my board members Ismail, Noor, Tahir, Mustafa, my brother, and Mohammed Roble. And also I would like to special thank to Anita and Ross. They are the top of the project. And Heather Land, she started, you know, almost a year ago, and she did a wonderful job, and she contributed a lot in this project. And Anita been working tirelessly for the last 5-6 months. I would like to call Anita and say here a few words. Thank you. Thank you, Abib, very much. I refer to him as Dr. Abib, Dr. Musi Abib, has been a significant visionary in my career. It's been extraordinary seeing him and his additional colleague founders really have a vision for a true need and a multicultural approach to really seeing where there could be an added value. And healthcare, our mission is to serve the community, a diverse community, in a culturally sensitive healthcare environment. And I believe that this is the beginning of a site that we hope to expand to provide other services in other locations within the Twin Cities. And we thank each one of you, community leaders, ambassadors who've come, city planners, city council members who are here today. I see one of our deputies has walked in also. He's in the hallway back there. Very much appreciative also of our neighborhood residents, as well as Dr. Lewis, who is our first physician on staff. And Dr. Lewis, I don't know if you would like to say a few words, but we're really happy that you're here. And thank you. Help us celebrate and get out the word. Hello, everyone. And these are my kids who are making all the noise. Sorry about that. But I'm just very appreciative to get to work here among these wonderful people. I'm not as great as these people, but I can try. So all right then. I don't really have anything else to say. A few words. So that's three words. So that's enough. So all right. Mary, did you want to introduce Russ also, Russ Rooney? If you'd like to stand up, that would be great, and say a few words. He is coming in as our clinic administrator. Okay. Well, I'd like to echo a lot of the things that Anita said. It's just a great group of people, and both Anita and I have shared with each other that, you know, of all the people we've worked with, and we've both been in the medical field for at least, you know, a couple years, as you can see. But anyhow, it is a good group, and the staff, and the IT staff, the MAs, and the front desk. Dr. Lewis, I think he'll be a very good fit for everyone here. And
also, like Dr. Lewis, I'll keep it short, but I again look forward to working with everyone, and Nabit.